هداد صحفي تاع كوما انفعضه قبيالد هداد قويها تاع كوما انفعضه هداد مسؤول تاع كوما انفعضه هداد هويه تاع كوما انفعضه هداد ابطا تاع كوما انفعضه هداد محو اهايي محو اهايي نبدون تاع كوما انفعضه هداد سلطان تاع كوما انفعضه ورقوف كاستو بولشده انت كاغا ادني وناغا افافي كندا قلبي ددك مالمهان ماشي واخ كلا لا قبل لها اي محو واخ كلا لا ادي لها دلني يردي وقبيالد iyo wax aan dalkaani dadka anfacayn ku jira ayaa waxay ku noqotay mashquul warma waxa la dagaalamaa kuwa baraha bulshada ka faafinaya qabyaalada iyo isku dirka iyo cayda iyo aflagaadada mise nimankii khawaarijta ah ee 3300 iyo 400 ku hoteelada inoogu dilay dagaalkeenan si wadna warse goorman ka baxayna qoysba qoyska diriska lahayn inuu noqo oo qabyaalad uu laga sheekeyo ka bilow halkan taagana meel kastoo tagta dhalinyarada qabyaalada ka sheekeynaysa haddaad tiraahid warwiilo waliya qabyaalad ma ku anfacdana maysan anficin warwiilasha soomaaliyeed ee maanta joogow ee labanow ee waxbartayow war inta kale ee wax ka qalday yihiin ma dhihi karin maanta social media iyo tiktok iyo youtube la fadhiya qabyaalada walaa wax barta ma dhihi karo mana dhihi karo qof ayo waay mana dhihi karo soomaali uu matali kara mana dhihi karo cid qabiilka uu ka hadlayo qabyaaladu ka hadlayo matali xataa lama dhihi karo war midaasuna ma anfacdo war dalka garsoorkiisa hadduu dhismaya garsoorkiisa aan taageero war dalka dowladnimadiisa hadday dhismaysa war dowladnimadiisa aan taageero dhalinyaro war dalka maanta meesha uu maraayo inuu hore uga socdo dhalinyara suurta gelin karta inuu dib uga dhacana dhalinyara suurta gelin karta dhalinyaradu boqolkiiba boqol waa fiican tahay inta yar ee inagu jirta magaca dhalinyarada xumeynaya iska muxuu ahaayey aan iska qabanno waxaa jirta oraah la dhaho nin waalana wuxuu maqlaa la yiri hadda ka hor nin waalana geel dhaca uu maqlaa sida caadiga hadda soomaali geel kale dhici jirta moogtaa nin waalana geel dhaca uu maqlaa markaas wuxuu yiri ruuxu ma waale waalidu naga ceebeeyay habu dha sababtoo wax dadka waali geel ma dhucu dha ninka waala xataa waalidiisu wuxuu ku difaacanayaa inayna dadka waalwaali geel dhicin dadka waalwaaliyaan lacay inuu dhahay geel ma dhacaan war dadka soomaaliyeed ma xumo war meel kasta waxa inoo taala waa dad qabyaaladeed war walbaan wax uray oon wax ku qaybsano 4.5 la dhoosaan uga baxnaa taagnay oon dunidan aydaan arkaynin gaal iyo islaam meel aad martaan 4.5 oo qabiil wax ku qaybsadaad arkayn war middaas oo aan intaan dhahan hadda bal waan ku soo moodnay aan ka tagnaan joognay dalkii cod iyo qof u aada dhalinyarow dalka xisbiyaha ka dhismaaya dalka cod iyo qof u aada codkaaga ugu hiili qofkaad rabto adiga oo codkaaga bixinaya codkaaga ugu hiili dalkaaga codkaaga ugu hiili dowladnimada sakadaa ha ku duminin war kadaa war dhalinyaro war dhalinyaro kadaaya allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamuna leh war kadaaya soomaaliya midaan inama anfacde khaasatan kuwa caasimada ku nool waxaad u tihiin iftiin waxaad tusaale u tihiin waxaa ina fiirsada labaatanka milyan ee soomaaliyeed ee ku nool dalka soomaaliyeed caasimaday fiirsadaan caawa caasimadii maxaa ka socda magaaladii muqdisho maxaa ka socda degmooyinkeedii maxaa ka socda caawa muqdisho maxaa laga soo sheegaa lahaa waa caasimadii waa muraayadii waa qalbigii dadka maalimahan meeshii wax kale laga qaban lahaa ee muxuu ahaa wax kale la aadi lahaa dhalinyaradii oo qabyaalad iyo wax aan dalkaani dadka anfacayn ku jira ayaa waxay ku noqotay mashquul warma waxaa lala dagaalamaa kuwa baraha bulshada ka faafinaya qabyaalada iyo isku dirka iyo cayda iyo aflagaadada mise nimankii khawaarijta ah ee 3300 iyo 400 ku hoteelada inoogu dilay dagaalkeenan sii wadna war markaad ku mashquulisaan dowladnimadii iyo laamihii amniga inay ku mashquulaan inaad dadka isku dirtaan warse goorman ka baxaynaa qoysba qoyska diriska lahaa inuu noqo oo qabyaalad uu laga sheekeyo ka bilow halkan taagana meel kastoo tagta dhalinyarada qabyaalada ka sheekeynaysa haddaad tiraahid warwiilo waliya qabyaalad ma ku anfacdana maysan anficin warkayga waan soo koobaa shirkayga jaraa'id maanta intaasu ku kooban yahay dhalinyarada idinka iniga bilaabe idinkan saxaafadda gacanta ku haya ee muxuu ahaayey saxafiyiinta ah ee wararka faafiya idinka laftigiina hal codsi aniga codsana qiyaamihiinana anfacaya dadnimadiinana anfacaya soomaalimada anfacaya waxuna faafinina cidnana ha ka aqbalina wax xun inuu faafiyo toosiya idinkuba haddaydaan soo bandhigin waxa xun maba faafayaba ma fiicna wax xun in la faafiyo intaasoo waxoo kale oo u baahan inaan is-amaro ama faafino wanaagaan qabnaa aan faafino waxyaalaha individualka iyo dadka gaarka ka dhexeeyana
إن لقبي على ذي ما تورن هل جد دايو دللي يري أنت صحافة دا واتقانا مجيني على نوع عيد أذا ياش مكلا يقانا مركز تراهد ما حد عاد كو صحافة دا هاي ما أنت قبي على اللي فافين يكليه ما هنا صحافة وويل يرى يوتيوب فرتيه ويل يرى تيك توك فرتيه دد أو دللي يرى أوه عن جرهين وقت جي وحلا برتي ماشي كم غناين قبي على إيو نبت هذا إيو ماشي تاجن تهاي سومالي وعدة بس اتصال الله سوقاً كر قبيلة يقرن كأيوجيسة عدة الله سوقاً كر ولنا ماشان لهي نيو جيرنيشن كوا قبل حين وقبل حين والدنيا دي وهر مرتاح وحبا آخرين ولنا الضبة ده حيان إنا ما أنفعضه هداد صحفي تايكو ما أنفعضه قبيلة هداد قوية تايكو ما أنفعضه هداد مسؤول تايكو ما أنفعضه هداد هوية تايكو ما أنفعضه هداد آبة تايكو ما أنفعضه هداد محو أهايي محو أهايي نبضان تايكو ما أنفعضه هداد سلطان تايكو ما أنفعضه ورقوف كستو بلشدة انت كاغا آدني وناغا أفافي كندا أبكى الدهب بلاس واللوغوغو سميي هبكيوغو عصر سنة وحد هاد دهال ميلكو ودي هيلي كرتا دمانا ديجيدة الدهب شيل جروب أديغو استعمالا يا أبليكيشن كالدهب بلاس واديجي ديرادة اللوغوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسا كو كايتسو دهب بلاس هبكو اوغو عصر سن اياد كو معمولان كرتو لعكت هذا